بسم الله والحمد لله وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته وسار على نهج إلى يوم الدين وبعد إخواني وأحبائي في الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سكوما وحين أتل من صندونا لنعيو كمذا hogaaminti nabiga kaleey salaatu wasalaam hadaynu doonayno inaynu guuleysano ama muslimiintu ay doonayaan inay guuleystaan waa inay maraan tariiqii uu maray hogaamiyihii ahaa rasuulka kaleey salaatu wasalaam wa huwa afdalu makhluuqin fi hadha alwujood jiraal ilaahay adduunka keeno waa qofkii ugu fadli badnaa nebigu calayhi salaatu wasalaam idan culimmadu waxay leeyihiin almu'minu afdalu min almalaa'ik qofka mu'minkii waa ka fadli badan yahay malaa'igta iyadoo ilaahay tilmaamay لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون صفة ملائكة أي لا ذهي وحا كمدة لا يعصون الله ما أمرهم إلهي وحا أوفره كما لا يحضان ويفعلون ما يؤمرون وحك استؤوا الله فرينا ويكفر تومان حدنا madam nabigu calayhi salaatu wasalaam mu'miniinta uu ka mid yahay afdalu khalqin fi hadha alwujood uu ka mid yahay waa sifada mu'miniintu ay uga fadli badnaadeen malaa'igta kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilma'ruufi wa tanhawna 'anil munkari wa tu'minuuna billaah idan haddaynu doonayno guul macnaha guusha waa lagu kala gedisan yahay dad baa u haysta marka ay dariiqa ilaahay ka leexdaan ee dunida ay ku dhisaan sida maanta aynu arkayno waxaa maanta adir dunida ka jira subxaanallah saacaddii intaasoo qof oo bini aadmiya ayaa iyadoo loo kasay la laynaya calaa mar'aa min annaas iyadoo kuwa maanta dunida haysta ee ilbaxnimada ka sheekeeya ee horumarka ka sheekeeya ay arkayaan dadkaasi maatida ah ee jilicsan ee la laynaya idan islaamku iyo hoggaankii nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu badbaadiyey iska daa qofka bini aadamka aho xataa aljamaadaat yacni waxa weeye abuurkii kale ilaahay abuuray ayaa ilaahay uu ku ilhaamiyey inuu badbaadiyo laa taqdacuu shajaran walaa taqtuluu waliidan walaa shaykhan wala imra'a war xataa marka diinta ilaahay u gargaaraysaan ee aad jihaadka ku jirtaan laa taqtacuu shajara war geed ha jarine buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam walaa taqtuluu waliidan wala imra'a ilmo yar idinkoo jihaad ku jira ha diline buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam wala imra'a gabadh waa maatida dadka loo yaqaanana xataa alkafara ha diline buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam walaa shaykhan oday da'ah isagana ha dilina buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam xataa fii xaalaati aljihaad idan waa inaynu tilmaansanno nebiga calayhi salaatu wasalaam hogaamintiisii dhinacyo ka mida waxaynu kugu horraysiinaynaa kaana axsana annaasi khalqan wa khuluqa nebigu calayhi salaatu wasalaam bini aadam buu ugu dhaqan wanaagsanaa addiinu huwa alkhuluq
إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق وحب الله صاري إن عندما يستيرو لقن كوناكسن أيولي رسولك عليه الصلاة والسلام وإنك لعلى خلق عظيم إلهي بان نبي عليه الصلاة والسلام سفيي ويلي أدوغ وحاتا هاي متكسوغن لقن وناكسن أي إلهي سبحانه وتعالى محاذ ملايين ساتسكي إذا إنتالي الله بني آدم كابوري كي يغوري كي يغدن بيي كون كن سميي بالله أقري نبي عليه الصلاة والسلام وحلي وحاتا هاي كي لقن كوناكسن كسوغنا محاكم إذا هادقن كيس إنه عدالة فلو تتكوه قامين إيه نبيه عليه الصلاة والسلام تصنواتي كنتي وقل يا أفر الله باتنكن أو السحابي وأولها اللي في حجة الوداع أما با سيدا وشيقا الإمام الذهبي في كتابه سير أعلام النبلاء شن يسقاشن كن أو السحابي والله الذي في حجة الوداع إنه آمن سنة صحابي والأوكم إذا صحابة رسولك عليه الصلاة والسلام إنه يسقى وقوش عليه قل يا أفر الله تنكن أصحابي أي قف والبدنع وكهيستي نبي عليه الصلاة والسلام وموذي يسقى إنه وقوش عليه حديث إن بضني إنه تلمامني أي تحين إنه قلبك إنه كحر دمه رسولك عليه الصلاة والسلام كان أعدل الناس وحقوق من نفتي سيئة مسلمين تا إنه عدالة يسوي إسقبلابه أو مسلمين تا كرقه سيأي أقوها سرورا حديث ابن ماجه أوري من أعرابية أي رسولك السحابي وحقوق أماهضي ومن صفاته ومن جوده ومن كرمه وحاكم ذا هيد أخلاق ذا النبي عليه الصلاة والسلام هدين وحلوي ديستو إن أنو ما يأرم باكم ذا إذن مركز صحابي باهان أوتش لعسني ويمادو إيه أقول جيسا وحكوا هذا صحابي كلا وحكو أقي هايبو وقع ما هنشري النبي عليه الصلاة والسلام نكاح عربي قابو أو ما هذا وقت جب قاري ونرهرمية سد حديث كت المام يه أو إستجو قرن يهون وقت جي لجو قبتي وي قاري وحقي طول إذا مساج كسد الله فديه أي أوصوك لرسولك عليه الصلاة والسلام وحلا يدا هذا رسولك أو تاجن وبحورتك قبتي نك وحرج عليك يا رسول الله ووقاتك نبي علو ما انت وان كوقان دبيا وحي نوك لدريري يعني مجرو حتى اند بلنكي اوفن او اند وحي ادنك ايغا قاتي اند سكبح سبحان الله رسولكم وداد هم بلا ولغو هبسامو oo ninka geesiga iyo ninka xoog badan iyo ninka tababarka badan la iyo qof wal oo la amaana oo ku habsamo miyuu rasuulku kaleey salaatu wasalaam la maxaynu ku cadeynina niki kibreel oo ran jiray rukana al madlabi oo haanin lagdinta ama sabaaxada hadii habka casriga ee caruurta aynu u cabirno ugu haysan jiray quraysh أي رواة أي نك النبي كشيعني أكور رميس تلوني عليه. طبعاً روايات كقرقود واحد المام سرير والله وقف آني إسكود لا فكرين أيو يسوع تاجي النبي عليه الصلاة والسلام. وحكوري ما أنت لا في ميسي إلا أت سكتو أود ما أنت قريش يودك أن كذا شيء أي كاجع بنايا. رسولكو حلوار وطادة برنية واديدي إلا آد إي بحضو وددكو أي أغادان أود داد وان إن دي توباركي وقتقات شري
لجدينته مركه اي تهي ميل لوردي. رسولك عليه الصلاه والسلام كان شجاعا وكان اشجع الناس. رسولك جيسي بوها دتكنا وجو جيسي سن مركه حق الله ديرير ايوها رسولك عليه الصلاه والسلام. رسولك نيكي واي صبحين مركي هردولكو ديغي دبت الركان ايابي. وحلي مركي لي يقول علي ولي بنيف مان بحنيه. هذا مركي لواد بو النبي عليه الصلاه والسلام دولكا ديغي. مركي لي يقول علي هذا نيف كلام بحنيه. مركي كلام رسولك دولكو ديغي دبت الركان وددي بنيه. رسولك واي اسكا صعودي ورحولها قادو يرينا نكا قولي سنه. iyo inaanu xoolahaaga qaadano isku ka darimayno yiri nabi waxaalayhi salaatu wasalaam sadad rasuulku moowadaas hanbal u ahaa marka aynu leenahay nin acraabi oo miskiin oo jilicsan oo hanti ka doonaya ayaa rasuulka xurteeyay laa oo maxaynu ku cadaynina cumar bin khattaab baa ka waramay rasuulka jirkiisii wuxuu nin quraysheed oo awood ismooday oo tababar lahaa oo quwo sheegta nin laba mitira oo da'diisu ay caynka tahay oo fardaful badan oo quraysha ay ku faanto oo abtigii marka uu cid garan waayo abul jahal oo u yeedhana habuud cumar bin khattaab radiyallahu anhu qabla al-islaami islaamka ka hor laakiin maalintii aan soo islaamayay rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii aan ugu tagay meeshiisa isagoo ku jira guriga daarul arqam binu abi larqam ee la yidhi cumar baa soo socda ee xamse binu cabdilmudallib uu yidhi yaa rasuulallah annagaa iskaranayna iska joog adugu ninkaasi hadduu shar u socdana waa eegi doonaa dabeeti nebigu calayhi salaatu wasalaam si aanay xamse isu dilin fadhiisuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam 39 saxaabi baa la joogo oo isagaa albaabkii iga furay albaabka markuu furay iyo seeftayda guntigeeda marka uu isku qabtay mar keliya ahayd buu yidhi cumar bin khattaab radiyallahu canhu furistii albaabka uu furay iyo seefti iyo guntigii uu isku qabtay oo aanan ka saari karin mar keliya ahayd buu waxay intaa wehelisay markii aanu uu ogaaday nebigu calayhi salaatu wasalaam inaan islaamayo ee aan idhi salaantii gacanta siiyey ee nebigu uu islaamay buu yidhi weli nin quraysheed oo gacantayda awoodda ilaahay siiyey hoos u dhigay muu jirin noloshaydu inta ay jirtay إلا رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي موياني إذن مركن لنا هاي نن أعرابي مساجكي صوغ علي ورسولكي حورتي معنى هيدو ما يأهين أود در النبي عليه الصلاة والسلام سبب توجه دي حديث كي إنه حق دم كشي قدون مر الله لي مركي وحورتي رسولك عليه الصلاة والسلام با nin muslim oo saxaabi ah dee masaajkii bay sidaa saxaabadii u fadhiyaan ayaa istaagay alam taclam annahu yaa rasuul allah war ninkaagana acraabiga iska soo galayaan garanayn nebiga calayhi salaatu wasalaam miyaanad garanayn ninkaagan inaanad haysato nebiga calayhi salaatu wasalaam ninka acraabiga wuxuu idhaahdaa waa inkaan oo hadduu nebigii yahayna uu buu idhaah haddana saxaabi kala is-adkaysan kari waayo oo وهذا يستاغو إلى ألم تعلم أنه رسول الله صلى الله عليه وسلم ورميانت قرنين يد نبيه قف كان أضحي ستاوي هاي فأومى إليه رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يجلس صحابي قال كلنا رسولك وحده وارسك فريس دبت النبي عليه الصلاة والسلام كي نور صحابي استاغين إياد كي سنكر وآيين مدول بوكو وارسك فريس سبحان الله ayaa wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam war waxa iigu yadhan khawla bintu qays khawla bintu thaclaba wa khawla bintu qays saxaabiyaadkii mid waa taa cubaada binu saamit uu qabay waa gabadhii ilaahay qur-aanka kaga waramay qad samica allaahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha
وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما. قبل لا إلهي سمد كده جيس دي مركي صحابي قال ساري قال مرمل مدينة وخولة بنت قيس وواحد قبل حمسة بن عبد المضلب قبل ما تمد نبي عليه الصلاة والسلام حرين كنوان مسلم وعربية horan wax uga ma ahno qof muslimaan uga ma ahno wixii uu doonayo waqtigiiba gaaray naga soo si nabi waxaalay salaatu wasalaam wali ninkii xurtadii buu ku haysta waxa la yiraahdaa weelkii lagu miisi jiray subhanallah timirta ayaa mar loo miisay markaas haddana mar labaad loo miisay markii labaad markii loo miisay ayuu sii daayay nabiga kaleey salaatu wasalaam rasuulku wuxuu yiri mar saddexaad noo miis labadiisi waa loo dhammaystiray ninkii xurtida ku hayay nebigu wuxuu yiri mid saddexaadna u miis kii saddexaad baa loo miisay ninkii carabiga ee muslimka ahaa markii saddexaad markii loo miisay ayuu yiri jazaaka allaahu khayran yaa rasuul allah haaulaai khiyaaru nnaas laa khayra fii ummatin لا يأخذ الضعيف حقها غير متعته كواسي وكوي قبت أهابوري سغوت المامي النبي عليه الصلاة والسلام وكوي مركا وحق لو قل لي هاي لو قبصدو دتك كقر بحي لا خير في أمة أمة خير من الله أبوري نكي أعرابي غاية مسلم كاه لا يأخذ الضعيف حقها آنو قفك إطال كدرني حقي ذا كهلين غير متعتعين يسوون كل بتون وما دو حد كوه قتابو لي أعرابي هطي خير لا ضحي سيدا سوني كمسكين كي وحوقه هلي نكي أعرابي قوة إسكت وحي سكو صوهري نبي عليه الصلاة والسلام يا صحابة دي مساجد كفردي رسول قول الله هذي صحابة دي هلا اتبعتم مع صاحب الحق وحول النبي عليه الصلاة والسلام ورمحاء الراعي ويدين ننكي مسلم كايا عرابي قاها إحقي سدوني إحقي سكو أشكتوني يكو دقال لمي محاي سبر برتاق ويدين بوري النبي عليه الصلاة والسلام سبحان الله إما كمركة ما تدع إندها لغض فني أقول تمركة إندها يعني لدبولي يا مانتا أدر هنتيدو دل بابا يا مانتا أدر دول كلاقا قادا يا مانتا أدر ودد الله مريا الضعفاء والأيتام والأرامل سبحان الله وكو اللو بأويانك وكو هو يوينك أوي يهبين يمال محكمة ده تاغن عيد سكتك تاعاني يشيرين الوحدو فرصتا نبيجي أو إساقي لقبصدي كلمه ويري رسولك عليه الصلاه والسلام هلا اتبعتم مع صاحب الحق ورمحاو راعي ويدين قفكي حقي سدوني إيه انت هلكا يسو تاغتان اودن ويدين نبي الله نكني مخول ليهي اي نوخي سبخين ايه محاو ويدين بودي نبي عليه الصلاه والسلام اخلاق دي رسولك وحكمد هيد كان عادلا بين اصحابه وحوكوه قامين شري صحابة عدالة إساقا كبلا بانتا ماها ميتاك له تدك كلاو كبلا بو قاب كي او النبي عليه الصلاة والسلام صحابة دي سعودك شري او اي تهي إني كدر إذان كو دونية إني مضع روريان اما اي هقاميان اما طريقة توسن اي مريان او اني سورتقال اهين ان مضع روريو إلا لمرو طريق النبي عليه الصلاة والسلام رسول كوحا كمد أها الحلم والعفو وحو أها مد القاد بضن أو اللي بيرسل صحابة دي النبي عليه الصلاة والسلام حديث قرونتي صحيحة الإمام مسلم أوري أنس بن مالك وحاولي رسول كوحا وضد مريا وأنقنا أنو دين عصعونه ayuu baan in halka ka soo baxay buu wuu soo cararay walina carabiya oo aan saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee madiina joogtay aan ahayn rasuulka gu'iisii
oo runtii markaa huwanaa sidan aynu shaalka u huwanno ayuu si xooga buu yidhi ayuu ugu soo qabtay ugu soo jiiday buu yidhi ilaa qoortii nebigu calayhi salaatu wasalaam ay casaatay buu yidhi acdini min maali illaahi aladii acdaak waxa uu ku yidhi nebi maxamedow war ilaahay wixii uu kuu dhiibay iminka loo dhiib buu yidhi markii uu dee si xun ugu soo qabtay uu weliba ku caseeyey qoortii oo dhan markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ibtasim ninkaa carabiga ee sida xoogga ah gu'ii ugu jiiday ee weliba ku caseeyey qoortii ayaa rasuulku intuu sidaa u eegay buu yidhi anas bin malik ibtasama rasuulku wuu ilka caddeeyey faqaala lahu muruu lahu war wixii aa haysaan marka rasuulku xadiisku ma tilmaamayo wuxuu sheegay war waxaa siiyey buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam dabeeta ninkii acraabiga ahaa ayaa wax la siiyey ayuu leeyahy anas bin malik radiallahu canhu idan kaana raxiiman rasuulka sifooyinkiisii waxaa ka mid ahaa inuu ahaa mid aada u raxmad badan aada ugu naxariista saxaabadiisa maxaa raxmadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ahay ina addiina yusrun laa cusrun walan yushaadid iddiina axadun ilaa galaba xataa diinta waar dadka ha ku adkaynina ina addiina yusrun diintu way fududdahay laa cusrun ma adka walan yushaadid iddiina axadun qof dadka diinta kuma adkeeyo ilaa galaba haddiise uu ku adkeeyo isaguna waa uu ka qaalib noqdaa tashadudku ma bayna alifraadi waaltafriid inii adkhulu asalaata kama rawaahu albukhaariyu uriidu an udawila fiiha fa asmacu bukaa'a asabiyi fa atajawasu wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam salaada subax ayaan galaa saxaabada guryahooda masaajidkay ku wada xeernaayeen anigoo doonaya inaan dheereeyo salaada subax qiraa'adiisa fa asmacu bukaa'a asabiyi waxaan maqlaa ilmaha ooyaya fa atajawasu qiraa'ada ayaan soo koobaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam anigoo u naxariisanaya hooyada masaajidka xagga dambe ku tukanaysa ilmahaydaa ooyaya inaanay u laab istaagin darteed ayaan salaada usoo gaabiyaa buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabi baa soo galay sida asarka saxiixi uu tilmaamayo masaajidku waa quruurux iyo ciid waa nin acraabi oo reer miyiga kaadidii baa qabatay wuxuu ku dhex gaajay masaajidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam dabeeta saxaabadiiba mar keliya aada ugu qaylisay oo ku yaacday qaala dacuuh waar iskaga daayay buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam oo masaajidka bartankiisa waar daaya kaadida ha dhamaystay buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkii muslimka ahaa ee carabiga kaadidiisii buu iska dhamaystay wuxuu yidhi waar baaldi soo qaada biyo ah baaldigaa ku shuba buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam meeshu waa ciid iyo quruurux isagaa maydhayay buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam dabeeta ninkii carabiga ahaa ayuu u yeedhay rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam halkani waa masaajid ilaahay dartiibaa fooda loogu dhigaa looma ogolo wixii quruna ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam idan ina diina yusrun laa cusrun innagu waxaynu ka bilownay hebel garku xeereeyay dibadda u tuur subxaana allah hebel surwaalkiibuu shaadhka hoosta ka mariyay dibadda u tuur dee soodiga dadkii wada calaamadiyey ya subxaana allah manhajku rasuulku ku hogaamiyey dadku wuxuu ahaa waa ninka halkaa maraya ee xamaalanaya waa ahluljanno nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixa ee cabdillaahi bnu camar bnu caas uu soo saaray wuxuu rasuulku sheegay nin aan ka mid ahayn dadka safka hore nin aan ka mid ahayn culimmada saxaabada nin aan ka mid ahayn safka hore ee jihaadka mid ku jira
وددك إسكح ماش إس مسلمين تي مسلمين تي إسكح قرن حنول إنه رسولك ولا هذا نكا سوى أهل الجنة سوى قشيغو ددكو إن أنا مودين ددك إن لغغف اللي بدني هاي إنتا سوى حديثو عاد حفتدو إن ددك لغغف اللي بدني هاي هانتي بضانو دي لاهي درتيو بحصو وهذا كله وكمد وحيالها وناكسل لكن وإن أغاتو قف مسلمة أو حلال ميرتي أو مسكين إنه كافد لبديه حديث كان وحط الماء وحديث صحيح وعبد الله بن عمر وشيء فوين كيسي وحا كم إذا النبي عليه الصلاة والسلام إنه وحا مد كيسية كيسي لماذا إنه قال لنا وحا وحا مد حق وضرر حديث كان البخاري وريي الإمام السيوطي في كتابه الخصائص الكبرى وكسوغي وحيو لي ما أنت أوكله oo galabay tahay ay abuur jahal ba hadlay wuxuu dhinkaasi waa reer bani haashim waa hoggaankii sare ee reer bani haashim waa reerkii furaha kaacabada hayay waa reer balaadhan oo makka degan oo reerihii ugu waaweyna kamid aha hadii aan sabab u heli lahaa anay idinka kharijin lahaa boo laakiin sabab uu baro raadinayaa si aanay quraashi suutin أبو جهل إلا إن شاء الله سيدا سويدي نسيبوناك مالنتي لبادون بولين هل كاك سوكالي كعبادا يدو قريشا لن أي فردده نكا سوح الله واروحنا أي نين مسكينة واروحنا أي نين ريباني إراشية وار أذير حولها يقبال ليقا قاضي وارن اللي يدا أبو الحكم ومركا أبو جهل أي حولها يقيقا هيا عد الله لي عد يقا سوقاتنا والله رسولك مالين تاسي سقالي صد سحابي أي رمي النبي عليه الصلاة والسلام أو إصغي ما صلاة دي يد عودي يدينتي أي قرر دار الأرقم بن أبي الأرقم أو كل من يا النبي عليه الصلاة والسلام قريش باتري دي من تبين محمد يسكو وغان دون أبو الجهل وحيكون هذا لك هلك فور سنية أنا وحي ديني لأنه تكني هذا نكاح سبحان نكاح حقا سوقاتك نكيبا رسولك أكفر يستي عليه الصلاة والسلام أيها الرجل الصالح صلاة دي مركو دوميسي ورنيه وناك لغو شيئي اي وناك سني وحنا هاي نين ريبني إراشية رير يركال شيء مقالي ده كوني هاي ده دقين حولا هاي نكاح سايقا حيستا نبيك عليه الصلاة والسلام قعنتي مدق بو قبتي إن كان بولي نبي عليه الصلاة والسلام فكان رسولك قري يا أبو الجهل بو كود قاتشي قريش أردن يوحي جوغي كعبضنا ويتبقل سيدي وسعودي نبي عليه الصلاة والسلام وسعودي أوحك راعي الباب يا أبو الجهل فطرق الباب قال من؟ قال محمد بن عبد الله رسول الله وأينك الباب كراعي ومحمد بن عبد الله بن عبد المطلب رسول الله ورسولك إلهي محمد بن عبد الله وماذا تريد يا محمد ما كنت جهولا أبو الجهل وحضونها هذا نادو عقل بضمقوها المهم أنت أبو الجهل صوب حيبول يا محمد ما كنت جهولا ماذا هين مدتك أضغو كبير بيلاء محال عين وأنك المسكين كريب بن إراشيد حوري سيحة يسطو أيا نوصعنا كم بولي نبي عليه الصلاة والسلام أبو الجهل قري يبو كنا قضي وحلينا اللعق أيو صوق هذي أسير خذه يا محمد محمد هو كاسه قد بولي رسولكنا عليه الصلاة والسلام انتو قاضي أيو حولي بينك مسلم كاها يا عرابقها وهذه القصة وردت في البخاري إذن سبحان الله كان شجاعا وكان أشجع الناس حطين دوني نين إنه الليبان وحطين دوني نين إنه كوليس وحطين دوني إن هرمرك الله شيغو هرمرك هو إيمانك هرمرك هو عدالتك هرمرك هو الحريستة هرمرك هو وضع صعودك هرمرك وإنت إلهي تلمامي يا رسولك عليه الصلاة والسلام وتيقى لي سبحان الله إن لوايه قف مسلمة أو باحن أو إلى هذا من باحن أهل الوايو إذا مكي وكو قامي النبي عليه الصلاة والسلام إذا
xukuumadda cusub waxaanu ugu baaqaynaa, waxaanu leenahay war guushu waxay ku xidhan tahay in dib loo baadho taariikhdii islaamku uu ku guulaystay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam go-aanadiisu xikmad badan bay ku salaysnaayeen. Waxay eegayeen environment-ka iyo duruufta ku xeeran marka uu go-aanada qaadanayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam. May dhicin, lagumana haya taariikhda islaamka. Go-aan qaadan maayo aydaan labadiinaasi ogeyn, waa wasiirkii koowaad waa Abubakar bin Abi Quxaafa, waa wasiirkii labaad waa Cumar bin Khataab radiallahu canhu, waa kuwii samada looga soo waxyoonayay. Intaasoo xadiis tilmaamay oo saxiixi in lasoo diray Jibriil oo la yidhi waxaa tiraa nebi allow ilaahay baa ku soo salaamayay ku dheh, kuwaa samada laga soo salaamayay. Mar walbana ummadi waxay ku guulaysataa marka ay nukhbadeeda dadka aqoonta kartida wanaagga leh talada ay ka midho dhaliyaan. Taasi ayuu ma garatay qofka wanaagsanina uu ka hogaamiya. Halkan waxaan uga ducaynaynaa Siciid Maxamed Cumar Xaashi, Siciid Yuusuf Maxamed Cumar Xaashi, adeer waxaan ugu ducaynaynaa baraka allahu fiikum. Waxaa ogtiin deyrkii xabaalaha waa la bilaabay, in badan baan idiin sheegay aniga xabaalihii aabahay ku asnaa maanta geereshiiyo subxaanallah. Imuu soo gaarsiin ma garatay waqtigu inaan badbaadiyo halkii maanta waalidkaygu ku aasnaa subxaanallah. Laakiin maanta oo Ilaahay soo gaadhsiiyey waxaan doonayaa inaan ku shaqeeyo inaan waalidkeenna, kuwa aynu jecelnahay, hooyooyinkeenna, caruurta aynu dhalnay, meesha aynu ku aasaynaa ay noqoto meel safe. Waadeer iska daa xabadba ciyaari dhexol. Imanka xabaalihii horeynu samaynay balorado marku roobku doo soo booqo, tigaada ku taalla subxaanallah iyo quruxdooda oo diyaarisaa subxaanallah. Sababta maxaa keenay? Dedeyr baynu ku xidhnay, yacni waynu ilaalinay subxaanallah. Kasru cadmi lmayiti ka kasrihi xaya, meydka in lagu dul fadhiisto meesha uu joogo, in laftiisa la jabiyo waa isagoo nooloo jabisay buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxallaaliyo waxaynu xuquuq leenahay buu leeyahay, si aanadu ogolayn in lagugu kaajo, si aanadu ogolayn in lagugu dul fadhiisto, si aanadu ogolayn in dhibaato lagugu sameeyo, ayaa meydkaasina xurmadiisa uu leeyahay subxaanallah. Idan inaynu ilaalinno waa daruuri subxaanallah. Imika xabaali markaynu iibinay ila way nagan ku kala tagnay xabaalaan kale 230 kun balay naga sii, kuwa ku xiga 500 oo kun oo dollar bana loogu diiday. Markaynu ku kala tagnay waxa weeye haddana imika kuwa kale waxay noo jiraan imika ilaa 7 kilomitir iyo ban, xataa waxaynu garan weynay xaafad walba inaynuu sameyno meel aynu dadkeena aynu jecelnay ku aasno. Maalin dhow kuwaasi markay buuxsamaan waa inaynu 230 kilomitir waqooyi u kacnaa subxaanallah. Yacni bal dhibaatadayna haysateeg waxaynu aqoonyahan dowlad, xukuumad, hebel hebel, waxaasoo dhan isu wada geeh. Caqli aynu ku nidhaahno war meel aynu dadkeena ku aasno oo macquuloo qofka jilicsani uu gaari karo, ee adereen baabuurka haysane aan dee reer hebel sheeganayna intaasoo qof aanay daba cararayn, maxaa loo iibinayaa meelahan dhadhow lacagta intaa laga loogu bixinaya? Kuwa jilicsan xabaalihii horese maxaynu u iibinay? Waxaan ka qayb galay Ismaaciil Mahdi, Ilaahay dembigiisa dhaafee, ayaa markii uu dhintay aan tagay aaskiisa. Waa annagii isku shaqada ahayn ee layrkana ku wada jirnay, guddina waana ku wada jirnay. Askiisiiba waxoogaa yari dib dhacay. Dabeeta waxaa laygu yidhi ilmo Cabdisheekh waa isla dee cayiladeennii, ayaa loo soo weydiinayay Ismaaciil Mahdi meel lagu aaso. Qaar baa u haysta xabaalahan inay samada ka yimaadeen. Adeer sabab baa keentay xabaalaha? Ismaaciil Mahdi hantiduu ka tegay 10 milyan oo dollar kama yarayn
markaasi dhul loo raadinayay. Dabeetana waxaa markiiba waxay igu soo dhacday warka miskiinka ee agoonka ee aan magac lahayn ee aan hanti lahayn halkee lagu aasi doono. Xabaalihii hore saasaynu yimi. Isla intii xabaashu ay socotay 3840 warqadood baanu diyaarinay oonu xafiiskayga ku diyaarinay. Warqadii ugu horreysay Axmed Maxamed Maxamuud Siiraan ayaan u dhiibay, tii labaad Muuse Biixi Cabdi baan u dhiibay. Labadaba maanta madaxweyne isbedelay oo joogay markaasi, leanna wuxuu ka mid ahaa executive-kii yacni kulmiye ayuu ka mid ahaa guddidiisii dhexe, yacni waxa weeye hoggaankii ma garatay fulintana wuu ka mid ahaa. Halkaasaanu ka bilownay horta xabaalihii hore sidee ku bilaabmeen. Kuwan kale waxaa loo iibiyey inaanay fogaani. Ma doonaya runtii inaan wakhti badan idin kaga lumiyo, laakiin waxaan idiin sheegayaa imika xabaalihii deyrkoodii waa la bilaabay. Ciddii abaalka ugu weyn qaadatay miyaa garanaysa? Rashiid, Ibraahim, Ciise Turtur ama Ciise Faarax ayaa sababtaa bilowga lahaa. Waay maalintii aabihii lagu aasay baan la hadlay, 20,000 oo doolar buu bixiyey. Hore waxaanu ahaynay 12 maalintaasaanu qandaraaskii bixin. Iminka waxaanu u ducaynaynay Siciid Yuusuf Maxamed Cumar Xaashi 5,000 oo doolar buu bixiyey shalay. Wuxuu yidhi xabaalaha ha lagu daro, dembigiisa Ilaahay dhaafo, ka waalidkii Ilaahay dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ha u fudaydi. Eeg, waxaan idiin sheegayaa waa 800, maalintii hore waxaa lagu qiyaasay 480,000. Adigu markii finally waxa weeye 60,000 ku soo ururinay, markii aanu aad ula hadalnay shirkadihii 60,000 misay ahay waa 600 oo qof oo min $100. Dadkeenu wax badan bay u yaqaan. Imika waxaa dhiman 15, yacni 150 qof oo min 100, marka 50,000 laga jara ayaa inoo dhiman. Marka baarakallahu fiikum, war khayrka u shaqeeya. Siyaasadu marka imika la yidhaahdo iyo reer hebel iyo waxaynaan garan karayn millions. Subxaanallah, nin baan la hadlay runtii ka mida waalidkiisa oo nimanka inoogu khayrka yacni inoogu hantida badana, maalintii aan xabaalaha hore deyriyey, markaa hooyadii baa ku aasa, aad bay ugu adkaatay. Maalintii saddexaad intii aan ka doonayay 100 marka lagu dhufto ayuu siyaasad ku bixiyey, walciyaadu billah. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ha noo fudaydiyo. Intaa hadhayna baarakallahu fiikum, aynu ku dadaalno Doctor Cabdiraxmaan Yuusuf Abakoor maanta waxay nala jooga, haddii hal door aad taqaanaan Doctor Cabdiraxmaan Yuusuf Abakoor bay nala soo tukaday. Waa ninkii markii uu Sekandariga ka baxayay Soomaali oo dhan ugu sarreeyey, 89% ku baasay markay Soomaali ahayd isku wada jirtay. La foolo markii laga baxayay fisgiskii iyo maatiskii iyo la foolo oo dhan, waa ninkii ugu sarreeyey buu ahaa Cabdiraxmaan Yuusuf Abakoor. Waa inaa barataa dadkiina wanaagsan dhaqdhaqaaqa Islaamiga ee la odhan jiray, ee annagu aanu ka mid nahayn dadkii dee godka ku dhici lahaa haddaan Ilaahay noo bixin, dadkii sababta uu ahaa ayuu ahaa. Kitaabkii ugu horreeyey ee la qoro ee la yidhaahdo Jiritaanka Sugan ama la yidhaah Alwujuudu Lxaq, ee qof intuu ku dhiirado uu qoro isagoo u ila bixinaya dadka Islaamiyiinta, markii la lahaa laa ilaaha walwujuudu maata, markii Faarax Xumaar Ilaahay miyuu jiraa mise ma jiro lagu doodayey, waa ninkii buugga qoray iyadoo la doonayay dhalinyaradii waqtigaa waxbarinaysay in laga dhaadhiciyo qaabka uu sugi karo marka lagu doodo jiritaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Isagana Ilaahay dembigiisa ha dhaafo.